wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay qofkii labaad ee qaba caabuqa coronavirus oo farabaan ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah. shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabatay ayay ku shaacisay in qofkii labaad ee Soomaaliya isla markaana ka yimid dalka dibadiisa laga helay caabuqa coronavirus kadib baaritaan ay ku sameeyeen. waxa ay sheegtay in qofkaasi uusan jirkiisa ka muuqanin wax calaamad ah, ha yeeshee wasaaradda caafimaadka ay muwaadinkaasi Soomaaliyeed gacanta ku hayn doonto ilaa iyo inta uu ka caafimaadayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka yimid. muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid in ay yahay positive. muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. waa alxamdulillah, ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan ku soo bixin. marka muwaadinka dibaddu ka yimid waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. waxaan rajeynaynaa inuusan cudurka ku soo bixin. waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. waa caafimaad qaba, wax calaamado ah kama muuqdaan. xaalado badan oo saas ah jira oo san ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. waxaan ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka ku soo bixinin. waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iideysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka sida looga hortago loo xakameeyo. saa la socotaan wadankeena xaaladda caafimaad waa iska liidata, waa wadan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. sidaad la socotaan diyaaradihii waa la celiyay, inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyay. waxaa kaloo la hakiyay goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. waxaa kaloo la hakiyay oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. muwaadin kastoo ka yimaada meelaha qatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa ilaa 14 beri ayaa la haynayaa. waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo. haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. waa taxadar. muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo. aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood. in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan leys hagareynin oo aan leys haanyoonin. cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan sameeyno, qof walbo annaga naga mid ah uu sameyn karo waaye. waa idin baryaynaa, waxaan idin ka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo. safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyay uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan sameynin. still weli waxa waa ilmihii contact leeyihiin, waa kulmaya. calaamadaha qofkii isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyay, goboladana laga wada fuliyay, qaarkood gobol kastana laga fulin doono. waxay soo wacan karaan nambaradaas. waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameeyaa qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. waa ku celinayaa mar walba. Soomaaliyeey walaalayaal, waxaan idin leenahay hal la yareeyo salaanta. meelaha cariiriga ayaan la isugu tagin. gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay
qof cudurkii qaba meeshuu taabtay gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagay jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo in la yareeyo socodka in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado qofkii kale oo bulshada kalena uusan u gudbin cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto waa wax waajibna wada saaran 16 bishan ayay wasaaradda caafimaadku waxa ay shaacisay in qofkii ugu horeeyay ee cudurka corona laga helay gudaha Muqdisho isla markaana uu ka yimid dalka dibadiisa gaar ahaan wadanka Shiinaha Salaad Maxamed Salaad Soomaali Somnews TV Muqdisho adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida